kulankan habeenkii xalay ka qabsoomay hoteelreysay magaalada Boorama ayaa waxa goob joog ahaa gudoomiyaha hay'adda wadooyinka Soomaaliland Cusmaan Sheekh Faarax, gudoomiyaha koortaga masiibooyinka kaydka raashinka qaranka Faisal Cali Sheekh. Kulankani ayaa waxa sidoo kale ka soo qayb galay barasaabka gobolka Awdal Maayarka degmada Boorama Salaadiinta gobolka Awdal. Kulankani ayaa ujeedadiisu daarnayd cagacagafyo xukuumadda Soomaaliland ku wareejinaysay maamulka gobolka Awdal soo loogu talagalay banaynta jidadkii roobkii duufaanta watay ay waxyeelada u geysteen. Ugu horeyn waxa halkaasii ka hadlay salaadiinta dhaqanka, waxaana ay sheegeen meel kasta oo emergency maamulahaad u aragtaan baad geynaysa, aad baad ugu maasan saad u qorsheysan, waana meelhii dhibto ay ka timiday. Aad iyo aad iyo aad baan bogaadinaynaa dhawaaqa iyagii degdegase looga soo jawaabay warjisagana waxa lagu sanaynaa oo aad ugu hambalyeynana oo nuga mahadnaqana madaxda noo keentay macidaadka iyo cagafyada iyo sheewalka iyo iska rooyinka aanu ku hawlgalano iyo xukuumaddii ay ka socdeenba aad iyo aad baan ugu mahadnaqana. Aad baad u mahadsantihiin codsigii iyo jawaabtiisa aad uga soo jawaabteen, sida gobolka looga hawlgalay, sida gargaarka loo gaarsiiyey, looma kaana hadday maarta hadday bada saartay ay kala tahay iyo hadday guddiga geesta kale. Waxa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Awdal iyo siyaasiyiin kale, waxaana ay sheegeen horta xaaladdu waa emergency maaha future iyo wadooyin la sameynayo oo future ahaan loo sameynayo oo deer handis kuwii wadooyinkii dhaadheeraa ee maqabyada ahaa amba dubi habeenta ahaa amba kuwa cusuboo la bilaabayo maaha. Waxa weeye waa emergency waa wadooyinkii xidhmay ee duufaanadii xidheen ee dadka gargaarka loo gaarsiin lahaa sidii loo gaarsiin. Celinaynaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha ku-xigeenka iyo hay-adaha ku shaqada lahaa shaqadoodii gabagabadii waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda wadooyinka Soomaaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha koortaga masiibooyinka kaydka raashinka qaranka, waxaana ay ka dhawaajiyeen hadda waxa aan ka shaqaynaynaa sidii ay salaadiintu ay ku dhawaaqeen waa emergency. Waxa la yiraahdo recovery-ga iyo dib in ama dib xoolayn iyo nolol kale wax badan baa inoo yaala dal iyo dibadba. Dadka dibadda ku nool ee qurba jooga, kuwa waddanka ku nool ee gudaha jooga ee aan masiibooyinku gaarin, dadka gacanta wax ku haya, kuwa kale ee niyadda wanaagsan iyo xoogogaba inay adeegsadaan loo baahan yahay. Masiibada runtii nagu dhacday dee wax taariikhda ku cusub buu ahaa oo aynaan khibrad badan aynaan u lahayn. Dhibaato weyn baa runtii abaar baynu ka cabanayno inu ka qaylinayno oo mushkiladeedu khaasatan dhulkan imika ay dhibaatadu ka dhacday waxa ay ahayd runtii dhulka ugu abaarta badan oo 12 cisho in ku dhowaan ku soo jiray intaa xeebaha oon waxu qaybinayn. Waxaynu isku dayaynaa waa emergency xaaladani ma hati wadooyin badan runtii lagu dhisayay. Talagalkeenu wuxuu noqonayaa hay'ad kasta waxaanu la go'aamiyay in hay'ad kastaaba survey ay soo saarto caafimaadku wixii caafimaadka ku saabsan ee eeriyada dhibaatadu ay dhamaanteed ay soo gaadhay inay gruuba diraan xanaanada xooluhu inay dirto wixii xoolo ku saabsan. Waa Jamaal Cumar Tubeec, Telefishiga Caalamiga BC24 TV, magaalada Boorama.